laba qarax oo isxiga ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo. Hadaba goobta qaraxaasi uu ka dhacay waxa tagay wariyahayaga Cali Maalin Nuur oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, isla markaasina bal aynu ka wareysan doonaa qaraxaasi iyo sida uu dhacay. Cali Maalin, waad maqlaysaa soo maaha? Saaka, waxa ay qaraxyo ka dhaceen sida wararku nagu soo gaarayaan magaalada Gaalkacyo, bal waxaad warbixin naga siisaa qaraxyadaasi iyo nooca ay ahaayeen? Shidiidu saakay abaara 6:12 subaxnimo iyo 10 daqiiqo aroornimo salaada subax kadib ayaa waxaa qaraxyo ismiidaamin ama nooca ismiidaaminta loo yaqaano lagu weeraray xarun uu deganaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haye, qaraxyadaasi waxaa la sheegay ama qaraxyadaasi waxa aan goobta ku aragnay inay ahaayeen kuwo loo adeegsaday gaadiid. Haye, halkaasi qarax ayaa ka dhacay. Deetana waxa guri kale oo isla goobta ku dhowaa ka dhacay qarax kale oo la sheegay in asagana uu ahaa qarax ismiidaamina. Haye, marka qaraxyada xilligaas ayay dhaceen. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ka soo baxday qaraxa khasaaraha ka dhashay bal noo sheeg. Sidoo kale goobta maran tagay waxaa ka socotay hawlgal ay ka wadeen ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamada gaar ahaan danab loo yaqaano iyo ciidamada nabad sugidda Gaalkacyo ku sugan. Waxaana qaraxyada kadib gudaha xaruntaasi ay qaraxu ka dhacay galay ciidamo luga oo la sheegay inay ahaayeen ciidamadii goobta soo weeraray. Halkaasna waxaa dagaal muddo saacado qaatay oo ilaa 3 saacado qaatay uu ku dhex marayay ciidamada dowladda oo goobta tagay iyo kooxdii weerarka ku qaaday meesha. Marka dhammaan hadda hawshii way soo gabangabowday. Saraakiisha ammaanka oo aan wax ka weydiinay khasaaraha waxay noo sheegeen ilaa 20 qof oo isugu jira dadkii weerarka soo qaaday ama kooxdii weerarka soo qaaday iyo dad shacaba iyo dadkii meesha ku sugnaa ilaa 20 qof in khasaaruhu gaarayo. Waad mahadsantahay Cali. Goobta la bartilmaameedsaday waxaad sheegtay inuu deganaa Sheekh Cabdiweli Yare, sheekhaasi iyo ilaaladiisa, bal waxaad nooga warantaa khasaare noocii ayaa soo gaaray? Sheekhaas oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare wuxuu ka mid noqday dadka meesha ku geeriyooday. Meesha ayuu ku dhintay, ilaaladiisiina inta badan waa ay ku geeriyoodeen, qaraxa ayay ku dhinteen. Marka dhismayaashii ay xarunta meesha ku lahaan gebi ahaanba way burburtay. Waxaa Siciir Xuseen mudan in ilaa iyo hadda ay jiraan meeyad laga soo daadguraynayo dhismayaashii dumay hoostooda. Haye, khasaaraha dhabta ah oo tirakoobka dhabta ah ilaa iyo hadda lagu leeyahay saacadaha soo socdaan waxaan rajaynayaa aan la wadaagi doono dadka oo weli waxa jira meydhoor allah laga soo bixinayo dhismayaashii oo burburay maadaama qaxyada ay aad u xoog badnaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan daqiiqado kahor waxaa dhacay qarax saddexaad oo ah gaari nooca loo yaqaanaa nohad ama gaariga minibus oo la sheegay in kooxda eventriga lugta ah ay wateen inuu asna uu goob kale oo xidlaa uu ku qarxay markaasi oo laba qof ay ku dhimantay. Marka goobta qaraxa saddexaad uu ka dhacay aad sheegtay, ma xaruntan sheekha unbay ku dhaweyd mise waa goob kale oo ka fog? Sida wararka sheegaya goobta ayuu gaarigu ag yaalay, dad shacab ayaa isku dayay inay gaariga oo sidiisa gaarigu oo aan dansarayn matoorkiisu inay meesha ka kaxeeyaan. Dabcan sida saraakiishu sheegtana gaariga kolley qarax ayaa ku xirnaa. Marka laba qof oo shacab ayaa gaarigaas ka haysatay marka ay masaafo 1 kilomitir magaalada dhexdeeda la aadeenna goob kale oo ayuu ku qarxay gaarigaasi, laba qofaana ku dhimatay oo qof ruuxi ka haystay iyo qof kaloo raacaya. Cali, su'aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtay khasaarihii ka dhashay qaraxaasi, ilaa iyo hadda ma jirtaa cid weerarkaasi sheegatay? Ilaa iyo hadda ma jirto shahiid cid sheegatay qaraxaasi.
saraakiisha amaanka oo weydiin su'aashaasina waxa ay sheegeen in aysan ilaayaa dadjirin ay sheegatay balse ay u maleeynaayaan in qaraxaas ay ka dambeeyeen kooxaha al-shabaab waxa uu si mudan ciidamada military ee hawlgalka fuliyay in ay kooxay weerarka soo qaaday inta dhimato maahan mid ka mid ah ay nolosha ku hayeen oo ay sheegeen inay su'aal weydiinayaan goobta qaraxaasi uu ka dhacay waxa tagay wariyahayaga Cali Maale Nuur oo ku sugan magaalada Gaalkacyo isla markaasina balaynu ka wareysan doonaa qaraxaasi iyo sida uu dhacay Cali Maale Nuur maqlaa saaso maaha saaka waxa ay qaraxyo ka dhaceen sida wararku nagu soo gaarayaan magaalada Gaalkacyo bal waxaad warbixin naga siisaa qaraxyadaasi iyo nooc ay ahaayeen sidoo saakay abaara lixdii labiiy tobanka subaxnimo iyo toban daqiiqo aroornimo salaada subax kadib ayaa waxaa qaraxyo ismiidaamin ama nooca ismiidaaminta loo yaqaano lagu weeraray xarun uu deganaa wadaad lagu magacaabi jiray sheekh cabdiweli sheekh cali cilmi yare oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo haye qaraxyadaasi waxaa la sheegay ama qaraxyadaasi waxa aan goobta ku arkaynay ahaayeen kuwo loo adeegsaday gaadiid haye halkaasi qarax ayaa ka dhacay deetana waxa guri kale oo isla goobta ku dhowaa ka dhacay qarax kale oo la sheegay in isagana uu ahaa qarax ismiidaamina haye qaraxyada xilligaas ayay dhaceen ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ka soo baxday qaraxa khasaaraha ka dhashay bal noo sheeg Saciid oo goobta mar aan tagay waxa ka socotay hawlgal ay ka wadeen ciidamada militariga Soomaaliya ciidamada gaar ahaan danab loo yaqaano iyo ciidamada nabad sugidda Gaalkacyo ku sugan waxaana qaraxyada kadib gudaha xaruntaasi ay qaraxu ka dhacay galay ciidamo luga oo la sheegay inay ahaayeen ciidamadii goobta soo weeraray halkaasna waxa dagaal muddo saacado qaatay oo ilaa saddex saacadood qaatay uu ku dhex marayay ciidamada dowladda oo goobta tagay iyo kooxdii weerarka ku qaaday meesha marka dhammaan hadda hawshii way soo gabangabowday saraakiisha ammaanka oo aan wax ka weydiinay khasaaraha waxay noo sheegeen ilaa labaatan qof oo isugu jira dadkii weerarka soo qaaday ama kooxdii weerarka soo qaaday iyo dad shacaba iyo dadkii meesha ku sugnaa ilaa labaatan qof in khasaaruhu gaarayo waad mahadsantahay Cali goobta la bartilmaameedsaday waxaad sheegtay inuu deganaa sheekh cabdiweli yare sheekhaasi iyo ilaaladiisa bal waxaad nooga warantaa khasaare noocii ayaa soo gaaray sheekhaas oo lagu magacaabi jiray cabdiweli sheekh cali yare wuxuu ka mid noqday dadka meesha ku geeriyooday meesha ayuu ku dhintay ilaaladiisiina inta badan ay ku geeriyoodeen qaraxa ayay ku dhinteen marka dhismayaashii ay xaruntu meesha ku lahaane gebi ahaanba way burburtay waxa siciid xusid mudan in ilaa iyo hadda ay jiraan meelad laga soo daadguraynayo dhismayaashii dumay hoostooda haye khasaaraha dabta ah oo tirakoobka dabta ah ilaa iyo hadda lagu leeyahay saacadaha soo socdana waxaa rajaynayaa aan la wadaagi doono dadka oo weli waxaa jira meydhoro laga soo bixinayo dhismayaashii oo burburay maadaama qaxyada ay aad u xoog badnaayeen waxaa sidoo kale xusid mudan daqiiqado kahor waxaa dhacay qarax saddexaad oo ah gaari nooca loo yaqaanaa maahad ama gaariga minibus oo la sheegay in kooxda eventriga lugta ah ay wateen inuu asna uu goob kale oo xidlaha uu ku qarxay markaasi oo laba qof ay ku dhimantay marka goobta qaraxa saddexaad uu ka dhacay aad sheegtay ma xaruntan sheekha uun bay ku dhaweyd mise waa goob kale oo ka fog si warar sheegaya goobta ayuu gaarigu ag yaalay dad shacab ayaa isku dayay inay gaariga oo sidiisa gaarigu oo aan dansarayn matoorkiisu inay meesha ka kaxeeyaan dabca sida saraakiisu sheegtana gaariga kolley qarax ayaa ku xirnaa marka laba qof oo shacab ayaa gaarigaas ka haysatay marka ay masaafo hal kilomitir magaalada dhexdeeda la aadeenna goob kale ayuu ku qarxay gaarigaasi laba qofaana ku dhimatay oo qofka ruuxii ka haystay iyo qof kaloo raacaya
علي سؤال شو قدم إسحاق كويدين يا واحد نوشك تي خساره كذا كذا شيء قرا حاسي إلا يهدد متشر تاعد ورا كاسي شيء قتاي إلا يهدد متشر تا شهيد وعيد شيء قتاي قرا حاسي شركيش أمك ودين سؤال شو سنو هاي شيءن إن هاي سام إلا يهدد جين شيء قتاي بس هاي أم الله إنا يعني من قرا حاسي كذا بيجين كحال شباب waa isid mudan ciidamada military ee howlgalka fuliyay in ay kooxay weerarka soo qaaday inta dhimata maahan mid ka mid ah ay nolosha ku hayeen oo ay sheegeen inay su'aalo weydiinayaan aad baad u mahadsantahay Cali Maale Nuur wixii ka soo cusboonaada qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyana wararkayga dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan